milatariga Soomaaliya ayaa shaaciyay inay laayeen xubno tiro badan oo shabaab kuwaas oo qorsheynaya weerar oo ay ka mid yihiin miinooyin. Dowladda federaalka ayaa waray ka soo saartay howlgal ay ciidamada xoogga dalku ku fashiliyeen deegaanka Barsanguuni iyo Kabarno hoostaga degmada Jamcame ee gobolka Jubbada Dhexe. Ayay ku sheegeen in tiro badan ay uga laayeen ururka Al-Shabaab oo maleegayaya falalidi ku ah amniga. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay 15 nin oo isugu jiray amiiro iyo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, halka dhaawacana lagu sheegay 8 kale. Qoraalka ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi uu yimid kadib markii taliska guddada 11aad qaybta 43aad ee milatariga Soomaaliya ay ka warheleen weeraro uga soo wajahan Al-Shabaab, kadibna sidaasi ay ku weerareen goobo ay isku urursanayeen oo ay rabeen inay weerar ka soo qaadaan. Weerarka ay qorsheynayeen Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu ku wajahan saldhigga ay ciidamada xoog ku leeyihiin degmada Jamcame ee gobolka Jubbada Hoose, sida lagu sheegay warka habeennimada xalay ah ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidamada xoogga qaranka Soomaaliya oo la sheegay inay si rasmi ah u weerareen goob ay isku urursanayeen ururka Al-Shabaab oo ay weerar ka qaadi rabeen ayaa la sheegay in ciidamadu ay gebi ahaanba la wareegeen goobtii Al-Shabaab ay ku sugnaayeen iyaga oo kaga qabsaday gaadiid, raashin, hub iyo diraciisa. Waxaa sidoo kale wararku intaasi ay ku darayaan in ay ka dileen amiira 3 iyo weliba 15 askari oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi ay si gaabma ah ku soo weerareen ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa war ay soo saareen wuxuu u dhignaa sida tan: howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaanka Barsanguuni iyo Kabano hoostaga degmada Jamcame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ciidamadu ku dileen 15 askari iyo 3 sargaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare iyo dhaawac 8 oo dhammaantood ka wada tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidaa lagu sheegay warkani. Howlgalka ayaa yimid kadib markii taliska guutada 11aad ee qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka uu helay xog ku saabsan gulf colaadeed oo ay halkaasi ka abaabulayeen Al-Shabaab. Sahan ay direen ciidamada ayaana la kulmay koox ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ujeedkoodu yahay in ay weeraraan saldhigyada ciidanka xoogga iyaga oo dad shacab oo halkaasi ku sugan rabay in ay dhibaato u geystaan. Gaashaan la sare Maxamed Xasan Badal oo ah taliyaha guutada 11aad qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay in ay ka hortageen qorshihii Al-Shabaab ay maleegayeen, isla markaasina ay ku raadjoogaan farxadkooda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan iyo taageero dhab ah ka helaya shacabka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii u dambeeyay xoojiyay howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee gacansaarka weyn la leh ururka Al-Qaacida ee caalamka ka dagaalama, iyaga oo kala wareegay gacan ku haynta deegaano badan oo ay horay Al-Shabaab u maamulayeen. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo xalay ka qayb galay xaflad soo dhoweyn ah oo uu guddiga farsamada maamul u dhisida galmudug u sameeyey odayaasha soo xulaya xal dhibaatada maamulkaasi ayaa codsi u gudbiyey odayaashani. Wasiir Sabriye ayaa odayaasha hortooda ka cadeeyey in dowladda Soomaaliya 20 xal dhibaan siisay maamulka Ahlu Sunna si loo soo afjaro khilaafka muddo badan hareeyey ee dhismaha maamul goboleedkaasi galmuduga. Wasiirka ayaa odayaasha soo xulaya xal dhibaanada galmudug u sheegay in ay xisaabta ku darsadaan 20 xal dhibaan ee la siiyey Ahlu Sunna, taasoo la ogeysiinayo beesha caalamka, sida uu hadalka u dhigay. Odayaasha saxiixa ayaa sheegay galmudug ha saxiixana 20 xal dhibaan ee Ahlu Sunna yaysan idin eersanin ka hor wareegga dalabkaas, waa idinka codsanayaa, ayuu yiri wasiir Sabriye. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli habeennimadii xalay ahayd la soo saaray jadwalka hannaanka doorashada galmudug, iyada oo 9 January ee sanadka cusub loo asteeyey in ay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, halka 4 January ay dhici doonto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka galmudug.
waraa ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ahlu sunna siisay 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka galmudug si meesha looga saaro tabashada ahlu sunna oo sabab u ahayd in al-shabaab laga xoreeyo dhuusa mareebe. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdixasiis Xasan Maxamed Lafta Green ayaa sheegay in maalin walba uu maqlo dad caadaystay in ay been ka sheegaan maamulka Koonfur Galbeed, isla markaasina sheegay in uu xasuuq ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in maalin walba siyaasiyiinta mucaaradka sida xisbiyada ay ku mashquulaan arrimaha Koonfur Galbeed, isla markaasina dad aan la dilin ay ka been sheegaan iyaga oo ku xumaynaya dowladda hadda jirta. Siyaasiyiinta mucaaradka iyaga oo aan imanin Baydhabo ayay been ka sheegaan, waxayna ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay tahay in ay dowladda ku xumeeyaan. Waxaa ku jira dadkaasi kuwa kasoo jeeda deegaano lagu dilay dad reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Gaalkacyo, mana ahaana kuwa xishoonaya, ayuu yiri Lafta Green. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee hadalladaasi maalin walba sheegaya aysan u dulqaadan doonin kana aqbalaynin iyaga oo qarinaya dadkii reer Koonfur Galbeed ee maalin cad lagu laayay magaalada Gaalkacyo. Hadalkani ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Green waxa uu ka sheegay munaasabada loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee markii loo doortay madaxweynaha maamulkaasi oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal ku saabsan doorashada Soomaaliya ee sanadka 2020 ilaa iyo 2021, iyaga oo sheegay inay muhiim tahay in doorashadu noqoto mid wax ku ool oo ku dhacda waqtigii loogu talagalay. Qoraalkani oo dad badani ay ku macneeyeen mid lagu amrayo dowladda Soomaaliya ayaa saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ku sheegeen in ay qasab tahay in la xaqiijiyo in aan wax muddo kordhin ah loo samaynin baarlamaanka iyo xukuumadda hadda jirta. Xubnaha saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa waxay ku soo bandhigeen qoraalkooda 11 qodob oo ay ku dalbadeen in laga helo hannaanka doorashada ee 2020 ilaa iyo 2021, waxayna ku yiraahdeen si waafaqsan ballanqaadyadii ay sameeyeen dowladda federaalka iyo dhammaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya. Waxay saaxiibadu boorinayaan in hannaanka doorashada mustaqbalka uu noqdo mid in uu noqdo mid dhowraya dastuurka, 2 xaqiijinta in dhammaan doorashooyinka federaalka lagu qabto waqtigooda ah dhammaadka sanadka 2020 iyo horaanta sanadka 2021, iyada oo aan muddo kordhin loo samayn baarlamaanka ama xukuumadda, 3 xaqiijinta in dhammaan bulshooyinka Soomaalida ay helaan matalaad cadaalada oo ku filan, 4 siinaya dadka Soomaaliyeed fursad ay wakiilada matalaya uga doortaan hab qof iyo coda, 5 ku daraya kaalinta xisbiyada siyaasadda ee doorashooyinka dalka, 6 dammaanad qaadaya in haweenka ay helaan 30% ay ku yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka, 7 xaqiijinaya ka qaybgalka ugu ballaaran uguna macquulsan oo ay ku jiraan dadka gudaha dalka ku barakacay, 8 haystaa taageerada dhammaan saamilayda siyaasadda dalka, 9 doorashada loo qaban karo si hufan oo nabad ah oo soo jiidan karta taageerada dhaqaale si loo fuliyo qodobadan, 10 natiijada ka dhalata doorashada waa in ay noqotaa doorasho ay hogaamiyayaasha la doortay yihiin kuwa sharciyeysan oo sistamka waddanka ku qotoma, 11 ilaaliya muddo xileedka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Saaxiibada caalamka ayaa ugu baaqay 2 aqal ee baarlamaanka in ay ka hor dhammaadka sanadka 2019 meel mariyaan sharciga doorashooyinka iyo kan xisbiyada. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ka go'an tahay in ay dowladda Soomaaliya ka taageeraan dowlad wanaagga iyo taabagelinta dhammaan qodobada kor ku xusan. Bayaanka ayaa waxaa si wada jira u soo saaray AMISOM, Canada, Denmark, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, France, Germany, IGAD, Italy, Kenya, Norway, Sweden, Switzerland, UK, qaramada midoobay iyo Maraykanka.
Militariga Soomaaliya ayaa shaaciyay inay la yeel xubno tiro badan oo shabaab kuwaasi oo qorsheynaya weerarro ay ka mid yihiin miinooyinka. Dowladda federaalka ayaa waray ka soo saartay howlgal ay ciidamada xoogga dalku ku fashiliyeen deegaanka Barsanguuni iyo Kabano hoostaga degmada Jamcame ee gobolka Jubbada Dhexe. Ayay ku sheegeen in tiro badan ay uga laayeen ururka Al-Shabaab oo maleegayay falalidii ku ah amniga. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay 15 nin oo isugu jiray amiiro iyo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, halka dhaawacana lagu sheegay 8 kale. Qoraalka ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi uu yimid kadib markii taliska guddada 11aad qaybta 43aad ee militariga Soomaaliya ay ka warheleen weeraro uga soo wajahan Al-Shabaab, kadibna sidaasi ay ku weerareen goobo ay isku urursanayeen oo rabeen inay weerar ka soo qaadaan. Weerarka ay qorsheynayeen Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu ku wajahnaa saldhigga ay ciidamada xoog ku leeyihiin degmada Jamcame ee gobolka Jubbada Hoose, sida lagu sheegay warka habeennimada xalay ah ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidamada xoogga qaranka Soomaaliya oo la sheegay inay si rasmi ah u weerareen goob ay isku urursanayeen ururka Al-Shabaab oo ay weerar ka qaadi rabeen, ayaa la sheegay in ciidamadu ay gebi ahaanba la wareegeen goobtii Al-Shabaab ay ku sugnaayeen iyaga oo kaga qabsaday gaadiid, raashin, hub iyo diraciisa. Waxaa sidoo kale wararku intaasi ay ku darayaan in ay ka dileen amiira 3 iyo weliba 15 askari oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi ay si gaabmo ah ku soo weerareen ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa war ay soo saareen wuxuu u dhignaa sida tan: howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaanka Barsanguuni iyo Kabano hoostaga degmada Jamcame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ciidamadu ku dileen 15 askari iyo 3 sarjaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare iyo dhaawac 8 oo dhammaantood ka wada tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida lagu sheegay warkani. Howlgalka ayaa yimid kadib markii taliska guutada 11aad ee qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka uu helay xog ku saabsan gulf colaadeed oo ay halkaasi ka abaabulayeen Al-Shabaab. Sahan ay direen ciidamada ayaana la kulmay koox ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ujeedkoodu yahay in ay weeraraan saldhigyada ciidanka xoogga iyaga oo dad shacab oo halkaasi ku sugan rabay in ay dhibaato u geystaan. Gaashaan la sare Maxamed Xasan Badal oo ah taliyaha guutada 11aad qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay in ay ka hortageen qorshihii Al-Shabaab ay maleegayeen, isla markaasina ay ku raadjoogaan farxadkooda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan iyo taageero dhab ah ka helaya shacabka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii u dambeeyay xoojiyay howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee gacan saarka weyn la leh ururka Al-Qaacida ee caalamka ka dagaalama, iyaga oo kala wareegay gacan ku haynta deegaano badan oo ay horay Al-Shabaab u maamulayeen. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo xalay ka qayb galay xaflad soo dhoweyn ah oo uu guddiga farsamada maamul u dhisida galmudug u sameeyey odayaasha soo xulaya xal dhibaatada maamulkaasi ayaa codsi u gudbiyey odayaashani. Wasiir Sabriye ayaa odayaasha hortooda ka cadeeyey in dowladda Soomaaliya 20 xildhibaan siisay maamulka Ahlu Sunna si loo soo afjaro khilaafka muddo badan hareeyey ee dhismaha maamul goboleedkaasi galmudugga. Wasiirka ayaa odayaasha soo xulaya xildhibaanada galmudug u sheegay in ay xisaabta ku darsadaan 20 xildhibaan ee la siiyey Ahlu Sunna, taasoo la ogeysiinayo beesha caalamka, sida uu hadalka u dhigay. Odayaasha saxiixayaasha galmudug ha saxiixana 20 xildhibaan ee Ahlu Sunna yaysan idin eersanin ka hor wareegga dalabkaas, waa idinka codsanaya, ayuu yiri wasiir Sabriye. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli habeennimadii xalay ahayd la soo saaray jadwalka hannaanka doorashada galmudug, iyada oo 9 Janaari ee sanadka cusub loo asteeyey in ay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, halka 4 Janaari ay dhici doonto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka galmudug.
waraa ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ahlu sunna siisay 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka galmudug si meesha looga saaro tabashada ahlu sunna oo sabab u ahayd in al-shabaab laga xoreeyo dhuusa mareebe. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdixasiis Xasan Maxamed Lafta Green ayaa sheegay in maalin walba uu maqlo dad caadaystay in ay been ka sheegaan maamulka Koonfur Galbeed, isla markaasina sheegay in uu xasuuq ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in maalin walba siyaasiyiinta mucaaradka sida xisbiyada ay ku mashquulaan arrimaha Koonfur Galbeed, isla markaasina dad aan la dilin ay ka been sheegaan iyaga oo ku xumaynaya dowladda hadda jirta. Siyaasiyiinta mucaaradka iyaga oo aan imanin Baydhabo ayay been ka sheegaan, waxayna ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay tahay in ay dowladda ku xumeeyaan. Waxaa ku jira dadkaasi kuwa kasoo jeeda deegaano lagu dilay dad reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Gaalkacyo, mana ahaana kuwa xishoonaya, ayuu yiri Lafta Green. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee hadalladaasi maalin walba sheegaya aysan u dulqaadan doonin, kana aqbalaynin iyaga oo qarinaya dadkii reer Koonfur Galbeed ee maalin cad lagu laayay magaalada Gaalkacyo. Hadalkani ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Green waxa uu ka sheegay munaasabada loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee markii loo doortay madaxweynaha maamulkaasi oo lagu qabtay magaalada Baydhabo.